iyadoo laga duulayo baahida bulshada u qabaan adeeg garsoor oo dhan walba ka hufan. Dadkuna si siman ugu adeego ayaa maanta mar kale xarumaha jaamacadda umadda Soomaaliyeed maalintii labaad lagu galay imtixaan lagu tartamayo jagooyinka bannaan garsoorka dalka oo kaaliyaal ah oo ay soo codsadeen in ka badan 1000 qof. waxaana korjoogta ka ahaa goobta imtixaanka ka qabsoomay mas-uuliyiinta ugu sareysa garsoorka dalka. imtixaanka maanta ayaa waxaa galay in ka badan 1000 qof oo rag iyo dumar isugu jira, dhammaantoodna waxay u tartamayeen jagada kaaliyaal. 40 qof oo kaaliyaal ayaana looga baahan yahay 1,760 qofood oo imtixaanka u fariistay. waa markii saddexaad uu hay-adaha garsoorka dalka ay soo bandhigaan fursado u siman dhallinyarada waxbaratay si ay ugu tartamaan si daahfuran oo aan eex lahayn. guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolkan Siciid ayaa bogaadiyay dadka u fariistay imtixaankan, waxayna sheegeen in cadaalad ay ka fishaan imtixaanka. waxaan u baranay in institutionada dowladda lagu soo galo imtixaanaad furan oo hufan oo qofka aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waxa uu barta uu ku meeltegi karo aan dalka ka jirin ama institutionada aan dowladda loo qaadan, inuu garsoorku arrintaas uu maaragtay wada cusub oo u jeexo wadadaasoo ah in qof kasta aqoontiisa iyo hufnaantiisa iyo kartidiisa iyo maskaxdiisa sidau u fikirayo lagu qaadanayo, taas oo ay asal u tahay aqoonta qofka. waxaan idin rajaynaa guul, ilaahay una idin fududeeya imtixaanka. imtixaankan waxaa la soo xayeysiiyey bishii Agoosto bilowgeedii. waxaa la soo xadiday shuruudo, qof kasta oo shuruudahaas isku arkayay inuu ka soo bixi karo waa soo gudbistay. kadibna guddiyaha waxay ka shaqeeyeen sidii codsiyadii aada soo gudbisateen in aad buuxiseen iyo in kale shuruuduhu xadidnaa ay iswaafajiyaan. waxa keliyahoo maanta magana u tahay waxaa waaye aqoontaada iyo khibraddaada iyo wixii aad soo baratay, wax kale oo aad u baahan tahay ma jiraan. xayr raaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa dhankiisa goobta ka hadlay. qoysaska uu garsoorka soo xayeysiiyey waxay ka timid baahi weyn oo loo qabo in garsoorka ay yimaadaan dad mudan inay u adeegaan bulshada sida ugu cadaaladda san uguna fiican ugu adeegaan. baahidaas uu garsoorku madaxdiisa ay qiimeeyeen ayay ka timid in boosaska lagu tartamay ay yimaadaan. waxaana uga mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda inuu aqbalay soo jeedintii madaxda garsoorka ee la xiriirsaneyd qiimeynta baahida garsoorka ka jirta ee howlwadeennada iyo garsoorayaasha iyo xeeliyaasha loo baahan yahay inay buuxiyaan boosaska looga baahan yahay. ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa guul u rajeeyey dadka imtixaankan u fariistay, wuxuuna dardaaran u jeediyey dadkii imtixaankaasi maanta ka qayb galay. maalinkii labaad halkan ka daahfurayno imtixaankii loogu tartamayey jagooyinka kaaliyanimo ee looga baahan yahay ama ka bannaan garsoorka dalka Banaadir iyo garsoorka federaalka. tartankan ama imtixaankan waxaa loogu talagalay inuu noqdo oo yahay mid furan, cadaalad ah, dadka Soomaaliyeed ee buuxiyey shuruudihii looga baahnaa jagooyinkaasi la soo baahiyey ama la soo bandhigay ay u siman yihiin. waa tii halkan lagaga warramay nidaamkan, nidaamka loo maray iyo imtixaanku heerarka uu soo maray. waxaad ka warhaysaan in jagooyinkaasi la soo bandhigay oo lagu baahiyey baraha bulshada, kadibna aada soo codsateen dad ku dhow 5,000 oo qof ay soo codsadeen oo ah markii saddexaad ee uu garsoorku halkan imtixaanka ku qabanayo. weliba arrintaa darteed labada maalmood loo fasaxay ardayda jaamacadda dhiganaysa. qof walba warqadiisa iyo qalinkiisa ha ku koobnaado, qishka ha la iska ilaaliyo, waayo maaha imtixaanka kiiskuladiyaga jaamacadaha. cabdisalaam juula shaakir warbaahinta darsan muqdisho.